وحاي هيد عداء دون حذله أو تابني سامس نسا مانيسا درين كقفل بأو بنا آدم كدب مركي قفل الشيغ إنو أها أبها ريركا أو دلي صده ديسا هل كدنا عكلنا وداوعي قبدي حاسكي ساهيد إيا قبر كالولوغو شيغي إن دماشي دي سويتهي فالكان أو واديك سدي وحاي صومالي دا أغويرتو فاس أما مغر أيا وحا أو قدم بي كدب مركي مورن او سو kala dhaxgalay qofka weerarka geystay iyo xubnaha kale ee dilka iyo dhaawac uu isugu daray ee qoyskiisa kamidka ah sida uu shabeelo u sharaxayo taliyaha ururka koobaad ee ciidanka daraawishta konfur galbeed ee degmada afgooye Colonel Hashim Mahmud oo kamida saraakiisha amaanka degmadaas ee ku baxay guriga uu falkan ka dhacay ee degmada afgooye isagoo xusay inay ku guuleysteen soo qabashada shakhsiga falkan ku kacay halka dhinaca kalena ay isbitaal ula carareen haweenka uu dhaawacay inkastoo haweenada saddexdiisa ahayd ay goobta ku dhimatay ku dhawaan sadal aad iyo aad u maasantii lagu dhawaan sadal aad u maasantay waxa uu masiiba ka dhacday masiiba leedahay oo soo socda qoys maarta timil baa waxa ka dhacday ninkii maarta timilka lagu ahaalay wax jiray ayaa dhacday ka dhacday marka meesha dib u dhaawacay dhabashada waa ka dhacday nadiya macluu u dabaystiina waa gacanta la hayaa amniga gacanta soo dhigaysa liga degmada aad ku jiro hadda iyo ogaanka dilay waa garta ninkan dibka geystay uu dilay uu sadhaawahay waa wax maartay iska horta taro kale wax maartay masiibo lagu sheegay marka masiibada waxay u dhacday weel dilay ninkaar waa qoysk weey meesha kamid uu ahaa timilka aabihi timilka ahaa sida warka uu soo gaarayo na xubta sidaan marka ku maqleen waa abii timilka marka hooyadii oo gabadha dhashay dibaa sadexdii uu dilay islaantiisii uu dhaawacay walaashay islaanta la dhaawatay dibaashiisa waa dhaawacay haye muxuu ku dhaawacay waa ku dhaawacay yani masqarka toorey miya ma qabalay gacanta laga dhigay toorey ama maarta baangad loo yaqaano uu xaas ku dilay sadexdiisa ku dilay ha waa gartay maxanuusan yahay miswaa caafimaad qabay من وين بقى مسوا نن دادس مركز قياسته وكله والله نيرمان ونن أضيع نيرمان واقرتي إما كا هل كي جيسن يا بو هل كي بقى جيسن مركا أنا صبرت يسلق ويا لا وأنا ما أتوهي بارك صار مركانا يعني وهذه أنا كنت جالس سلق راح صديقك كود دتك عدين تي يكون دوع مي هل كي لقيه ونيو قرقر ما تعرفنا لو تريه أنت بدنا حبر بلاص daa u umar kuwa laba ruux iyo hal dhimasho ah ha diraysa falalka noocan oo kale maxaa ku tilmaami lahayd iyo ay masiibo ilaahay dhacay maqaadirta socotay kamid tahay wax maarka ugu baah oo noocan ka dhacda wax ilaahay xaqiis laga bariyo weeyay ilaahay qof islaahay soo ilaahay ku soo duugan marka xaaladaan waxa ku tilmaamay waa xaalad maalinta serious ah caafimaad rabaan oo islaahay u saaray kula karta madama saraakiish amniga ee degmada kamid tahay qoyska xubnaha kalma wareysatay murna hadii uu jiray maxay ka bilaabatay masiibadan ama dhacdadan salaam loo weeyaa hawshaas waa hawsha qaranka oo dambaysta nuqulka soo bixi doona waa baarinta ku socota weey wax maaris ka saalan maahan waxa dara dhacan marka baaris dheer baa hawsha wax lagu soo kala baxayaa dhacdooyinka argagaxa leh ayaa ku soo badanaya gudaha dalka bil ka hor degmada Shalambood ee gobolka Shabeelada Hoose wiilal yar ah ayaa dilay aabihi halka sidoo kale uu dhaawacay hooyadii iyo walaashiis ma jirtay ilaa haatan dawlad iyo maamul iyo urur iyo hay'adba oo isku xilqaamay baaritaanada waxyaabaha keenaya falalka noocan ay ku sii kordhaya gudaha bulshada Soomaaliyeed Cabdifataah Maxamed Cusmaan Shabeelle TV Muqdisho isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada